madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada kismaayo ee xarunta maamulka jubbaland kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee kusoo idilaaday magaalada garoow ee caasimadda puntland madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku joogay magaalada garoowe waxaana dib ugu laabtay magaalada kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee jubbaland kadib markii shirka madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu ugu socday magaalada garoowe madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad cabduqaadir xaaji maxamuud guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale iyadoo soo dhaweynta kadib madaxweynuhu uu saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada ee jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa sheegay in shirkii garoowe diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda iyo sidii siyaasadda waddanka salka looga dhigi lahaa islamarkaana loo soo afdari lahaa kala fikir duwanaanshaha ka jirtay balse ay madaxda dowladda federaalka soomaaliya arrintaasi diyaar u ahayn taasina ay sababtay in shirka natiijo la'aan uu kusoo dhammaado waa sida uu hadalka u dhigay xilli uu la hadlayay warbaahinta.